سليمان عبد الرحمن عثمان عالين هو رئيس قارة تلفزيون كيستار سيني أي شيء قارك مذا هول ودينا ذا وسارة ذا ورفافينتو أو سوقت بيان ورق عبشا ولا حريدة شقة وسيرك ورفافينتو سومالين هروغو تشوشي أفريا لاتن هول ودينا كهول قلا وسارة ذا ورفافينتو سومالين وحانو حلبان كتل ما مين عرنتا سيقل دونان إسوقو كهال دينا وحوري عرنتا سورت بنيان با دي تيفية دي يوين يميديها وين لسعني إن محوها كلا بدل كي كان عاي وزير كي وزير كحين كسمايين وزير داس وبو كصوب حي ولا شيء رنتي وين مقلني ده وزير كنا عود بولي حق بولي هين وح بدلهم شقالون حق بولي حقوق دو ذا ليلة عليه ولا دوره وعند محوها أنا دباتوين كدلانين أنا ساكن كم حنوي ويمد كوح شغالي وزارة كشغين شري بدل كاس كل عاي ورقة بين نوكينين وقد واتن أدي الله إلى هذا هيد أدو سخص تهين يهوش كشانة وهيد شغالة مركا وحن سدان كبر لاني أدي الله إلى هذا وزارة هيد أنا والله حيرد أنا شغالي شغالة أنا قلنا وانو وسير كوانو أركضون هذي إيه بإدمه سدار تاس معها أيوة ما لهيت وش ونكسنو فن أو أم بوقر هنا أيوة ما لها هنا طلبوا نقب حدنا هذا لي قاب كل وسق بينا عبشة نوتيد عبشة ده سمن ويجنا هذي على هذا عبشة ده سنا إدى خصيصه لقى عبنا هيو أيوم بانو كل حرير دون هذي بإدمه أما أنا جاوب تجاه مون ويجري هذي بإدمه xildhibaanka sidoo kale waxaan weydiiyey urur dhalinyara oo uu soo gudbiyey xeerar qabyaaladda lagaga hortegayey waxaanu xildhibaanku tilmaameen xeerkaasi ay horgeyn doonaan golaha isagoo ugu dambeyntiina xildhibaanku jawaab siiyey dowladda soomaaliya la xidhiidhay heshiiskii dekadda isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi niman dhalinyaro ah oo seexiyo soo sameeyey dadka wax ka soo seexay way jiraan oo saddex xeer oo xaq qabyaaladda ah soo diyaariyey xeerarkaasina horta mid ka mida waan hayaa laba ka midana waxaanu kula talinay in loo gudbiyo guurtida haddii alla yidhaa waana arrin mudan oo cudurada ugu waaweyn ee dalanka jira waa qabyaalad weeye sida loo suulin lahaana buug yaro lasoo qoro ma noqon doonto nidaamka dowladnimo oo wax badan laga bedelo ayay ku fiican tahay dadka oo muxuu ahaa bahasha ka waantooba oo ka bogsaday ayay noqon doontaa oo dee muxuu ahaa ka mid a dawooyinka loo helo dawo gaaraho loo hayaa ma jirtee dowladnimada oo la qoyooyo xafiiska iyo institutionkeenna iyo qarannimadeenna oo iyo nationalismkeenu soo celino ayuu ma bahasha lagu daweyn karaaye commission yaroo aynu u abuurno qabyaaladda wuxuu ka qaban karayaaba iska yar laakiin waxaan ugu ballan qaaday nimada inaan anugu shirgudoonka hor dhigo oon horgeeyo arrintaas dee muxuu ahaa miinan isku wareerna maaha soomaaliya xaq iyo xuquuqtoona uma laha hadda inay ka hadasho heshiis aynu la galnay dowladaha caalamka hadday afrika yihiin iyo hadday yihiin muxuu ahaayn iyo hadday yihiin kuwan eeshiyaba dee xaq baynu leenahay heshiisyo hore aynu galayna way jiraan waxba kamaynaan weydiin kuwana ka weydiin mayno wax qusayana maaha muxuu aha qoladii carbeed ee imaaraadkan oo si wanaagsan bay runtii ee d b weldna si wanaagsan bay uga hadleen waxa weeyaan waxba kuwaayaan lagu tiigaalin hadalkooda waa iska hadal iska macno darra oo aan xambaarsanayn nuxur fara badan oo muxuu ahaa waxa weeyaan mediahun bay ugu talagaleene iyaguba way ogyihiin aniga waxa layaha xuquuqa qabsoomaya aan u jirin marka waxaan lahayaan dadku aanay ku jahawareerin inaan ka yaree xamar fadhiye muxuu ahaa tc u taagla berbere doonaya inuu ka hadlo waxba yaanu dadka muxuu ahaa yaani dadku u dheg taagin yaani dhegta u taagin inta ugu talagaleena waa intaa mediahae nuxur kaloo ay xambaarsan tahay bahashaasi ma jirto dadkuna yaani ku jahawareerin waxaan odhan lahaa wixiina waa ka tashateen talaa gaadheen mar baad aynu tashanay mar baynu go-aan gaadhnay waxaa inagu soo dulduulayaa waa dhaskaas iyo hawadaas dabayshido wax la mid a uu weeyaanan micno kaloo xambaarsanta ma jirtee yaan xamar hadaladeeda haku dheg waxba dhegta hau taagina hakuna jahawareerina in badan oo imkana waxaan kula talin lahaa waar kuwa doorashadii
dhacday ee muxuu ahaa xanafti kasoo baxday kuway dhibaysaana dalkooda iyo dalkooda hoos ha u eegaano yaanay hoos u eegin ama dhegaysanin waxyaabaha muxuu ahaayeen dhiilada leh warka dhiilada leh ee xamar kasoo yeedhiya waxba yaanay u dhagraacin waxba ayagana uma soo sido oo wax u tari maayo maantoo doorashada laga helay unbay muxuu ahaa xalad ka dhigayaane maaha muxuu ahaa waxyin mudan muxuu ahaa in la qiimeeyo kuwaan waxuu lahaa war fogaanino muxuu ahaa dadkiinyo dalkiina ka fogaana ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.